dadkun oo la rawrooyey idaarood way umalayaasa dad oo contracts wada galeen intii iyo nagiin yaa umalayaasa oo contractkaas oo eh war adina meelas in meelasa kiin saxiixay adina meelun in meelun in saxiix marka walaa waxa way maarnay jambeen kale ka dhawahay in yooli in waxa way maarnay digil in marfuli in haddii arintaas sida ka dareertan way badigil in marfulaha halis way in ka jiraan in isku tirtirmo waxa way maarnay qaarada soo qariibada Soomaaliya in isku tirtirmo dadkoosi goyna la raw amkal booyinka ay u bedelanto Jubbaland ee waqtiga dheeraad waqtiga labada sano ahna uu ka soo koomo oo haddii hawl mudan la geliyo laba sano iyo waqti ka yar ilaahay idankiisa lagu gabagabeeyo dowlad ku sheeg oo Soomaali haddii ku jirto in iyada ay tahay dowlad oo burcad ah burcad kale oo dhulka inuu boodano iyada dhulka in saxiixdi hata hadii aan isin xasuusin kun 1916 markii xornimada Soomaaliya la qaadatay dowladihii waqtigaas ee hajireen oo dhan hata markii la arii ee xornimada wal qaadatay Soomaaliya iyo Itoobiya way dhexeen ee xuduud aan dhexeyn madaxweynayaasha waqtigaas ruuga markii la arii dowladda Itoobiya ee xuduud iyo intu waaye Soomaaliya xuduud iyo intu markii la raxta ku xishoodeen madaxweynayaalkii waqtigaas jireen ku xishoodeen min saxiixna mayka dhidi geek waxa waa dhul un lana la madaxweyne inta is saxiixo in us saxiixo oo qabiil yar leh oo us saxiixo